السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شيخ إمام بدر مالي وناس نكون سوى دعوة برنامج كنا ورقي سر بوقع سنة وانا سمعنا سدوك لقود بسبورس كودن به فلن دعوة هدية صاحب نوع عصو جنال كيكي سبسكرايب سار لايك إشاري كومنتي كومرنا وحامر كواتكم بالله وانا شيكوين قداء انجريس كدينا أيضا معاني كوحدة مان سيتي جوسف باب غارديولا بيه قبو وكشب شيكوين كو آدن سيتي إن قادن سويلك الوغو مقعبا هالا وعيار بروسي دورتمان كولك نوروي غارديولا وحي يلا وحاق لي قالي كلا ماهن صورت قالنا ماهن سامين كورونا فيروس كو جرت دروف تدقالي حالة دا أدق لغو جرت دوني دا إن أن كبحينا بقول إي كنتني أفر مليون أو بونين كلا وغو مقعبا هالا أما بقول سديت مليون أو يراس بروسي دورتمان كدا واجيان داوودياش قيمه بدن waxaan ognahay haalan wakiilada asiga matalan abis iyo soo kale wakiilka lagu magacaabo Riola inay dabca maalmi ugu dambeeyay tagankaas Spain waxay la kulmeen kooxa Barcelona iyo Madrid waxay kala hadleen qorshaha ku aadan hadii ciyaarankan ay iibsan karaan sidoo kale tan waxay soo gaareen jimcadii gudaha Ingiriiska ay soo gaareen si ay ula kulmaan dabcan wakiilada mas'uuliyiinta kooxaha matalan Manchester City Chelsea Man United Liverpool laakiin hadduu xaalad dawladda UK uma ogolaanayso min Riola iyo soo kale haalan abis inay la kulmaan kooxaha dabcan ay u socdaan waxay galayaan karantiil markay u wareertay 14 cisha ama 14 cisha kadib ayay la kulmi doonaan laakiin Guardiola horow biya isaga maasuux u yiraahday annaga haala ma qaadan karno lacagta suwaalada lagu doonaa marka sheekadaas waxay muujinaysaa in dabcan gabi ahaanba kooxda Manchester City ay ka gaabsanayso qaadashada ciyaarahankan ee lama oga hadii ay xaalad ka tahay aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kooxda Liverpool waxaa la sheegay walaal xoog waxa ka qaba mustaqbalka Mohamed Salah kadib markii la ogaaday ama dabcan warbaahinta ay la hadleen shakhsiyaad ka tirsan kooxda Liverpool oo sheegay Salah mustaqbalkiisa ciyaarad meel kale inuu ka fikirayo xil ciyaaradka markuu soo ilaado 38 jirkan wuxuu doonayaa si geesinimo ku dhahan hadii xil ciyaaradkan uu soo ilaado inuu isaga tago garoonka Anfield sida haatan ESPN ay daabaceyso sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kooxda Chelsea waxaa la sheegay dabcan inay dabagal gaar ah ku heystay Jurgen Agüero sanad laba jir ah waxaana ku go'aamulka Blues gacanta ciyaaranka inay ku soo dhigaan xitaa dabcan hadii Haaland ay soo qaataan Chelsea kama celin doon soo qaadashada Jurgen Agüero sida haatan ESPN Football London ay daabacayaan dhinaca kale isla sheekooyinka Chelsea waxaa qayb ka ayay Man United waxay dalab u direen ciyaarahan Real Madrid oo ciyaaray galbaha ka duray waayay Lucas Vazquez oo 29 jir sida haatan shabakada ABC ay daabacayso dhinaca kale kooxda Real Madrid waxay diyaar u tahay ciyaaranka Norwegianka Martin Odegaard inay iibiso suuqa soo dhigto waxayna ku doonaysaa 20 milyan oo pound Arsenal lacagta ma awood inay bixiso inkastoo dadaal xoogan ugu jiraan 28 jirkan heshiiskaas amaada joogto inay ka dhigaan balse culays waxay kala kulmayaan kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo xidigan dalab gaar ah u ka gudbiyeen sida haatan shabakada lagu magacaabo Star iyo Times ay daabacayaan sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo 23 jir ah oo ciyaara kooxda Inter Milan waxaa la sheegay wili Barcelona inaysan ka qoysan helista ciyaarankan xagaaga nagu safoole hadii Haaland ay qaadan waayeen kooxda Barcelona waxay u weecan doonaa soo qaadashada Lautaro Martinez sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay inay dhageysato dalab kasta ku aadan Kylian Mbappe oo 28 jir ah Paris Saint-Germain xagaagan iska iibinaya ciyaarankan kadib markii gabi ahaan buu istaagay qorshe kasta oo qandaraas cusub looga sahilay Mbappe wuxuu diiday sanadkii inuu qaato 30 milyan oo euro oo 5 sano contract qalinka uu ku dego sida haatan shabakada La Parisian ay daabaceyso dhinaca kale kooxda Barcelona waxa la sheegay albaabku waxay ka xirnaysaa Gini Wijnaldum oo 30 jir ah Liverpool u ciyaaray si bilaash ku heli karaan kadib markii Messi iyo madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta macallin Koeman kula taliyeen wiilka lagu magacaabo Lucas Moriba oo 18 jir ah Injanis la siiyo oo Gini Wijnaldum gabi ahaanba iska dhaafo sidaa darteed markii waxa la leeyahay Wijnaldum meel kale waa inuu daydaydaa marba hadii Barcelona iska diidan ciyaarahankan sida haatan shabakada Match ay daabaceyso dhinaca kale Kalija Heinage oo loo doortay laacibka English Premier League bishii Maarso ugu wanaagsan 48 jir ah waxaa lagu wadaa asigana contract cusub inay kooxiisa Leicester ku abaalmariso maadaama ciyaarankan waqti fiican uu ku jiro sidoo kalena 9 kulan ugu dambeeyay soo ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 9 gool sida haatan shabakada Daily Mail ay daabaceyso dhinaca kale Juventus waxay doonaysaa Moussa Kino haatan ama kula jooga Paris Saint-Germain oo 28 jir ah inay dib kaga soo ceshtaan kooxda Everton milkiigiis kale markuu xil ciyaareedkan soo indhaado waxayna ku soo ceshan karaan 20 milyan oo pound sida haatan Tutti Sportiva ay daabaceyso dhinaca kale macallin kooxda Spurs oo gaamiyay Jose Mourinho wuxuu aaminsan yahay Harry Kane inuu kooxda sii joogi doono laakiin wuxuu leeyahay Jose Harry Kane laatan intaaba jira aniga xaq u malihi inaan kala hadlo mustaqbalkiisa ciyaarad ee wuxuu leeyahay go'aanka asagii waxay u taala maamulka kooxda sidoo kale tan Spurs waxay ku adkeysanayaan hadii kabtankooda uu baxay inay ku doonayaan 175 milyan oo pound sida haatan shabakada Standard ay daabaceyso sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka daawadaash qiimaha badan ciyaarahankii hore ee xulka England sidoo kale tan qadka dhex kaga ciyaaray jiray Chelsea waqtiga fiican ku qaatay Joey Cole waxaa lagu wadaa inuu noqdo tababaraha xulka Ingiriiska da'da koosta 28 jirada waxaa la leeyahay Lampard dabcan uu iska diiday go'aankii aanu qabtay 28 jirada xulka Ingiriiska haddana waxaa qaban doona Joey Cole sida haatan shabakada san ee daabaceysa marka Cole ayaa lagu wadaa dhalinyarada Ingiriiska inuu soo dhiso oo uu ka dhiga dabcan xul awood badan dhinaca kale tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu leeyahay waxaa la sameeyay cadaalad darro weyn in wuxuu leeyahay ninka
Trent Alexander-Arnold xulka Ingiriiska laga reebay labada toddobaad ugu dambeysana daawada uu ka ahaa kubadda cagta qaramada. Klopp wuxuu leeyahay xilciyaareedka markii meel iska dhigo kooxda Liverpool ka wareersantay Arnold keligiis wuxuu leeyahay kama wareersano guud ahaan kooxda ka jaha wareersantay, laakiin wuxuu leeyahay labada sane ugu dambeysa Liverpool qaadis Champions League iyo Premier League wuxuu leeyahay laacibka garabka midiga adduunya ugu wanaagsan Arnold oo ahay. Saa darteed wuxuu leeyahay macalin Gareth Southgate cadaalad ma uusan sameynin ciyaaryahan ka dabca maqaamkaas gaaray inuu xulka Ingiriiska gabi ahaanba ka reebo. Klopp wuxuu ku booriyay Arnold niyajabkaas meelna iska dhigo oo uu diirad saaray sidoo kooxda Liverpool ku caawin lahaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, maadaama xaalka kooxda Liverpool ku xun yahay oo laga rabo top four inay ku dhammaystaan si xilli ciyaareedka ay u badbaadiyaan. Bal marka aanan tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Talyaaniga, aan firino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayaan jaraa'idka caanka laga saadaal Sportiva. Markii aan firino covercode waxay basiyeen madabaaldegga u dabaaldegayaan sanad guurada in la joogo. Laga saadaal Sportiva covercode waxay kusoo qoreen dabcan 125 sano ayaan u dabaaldegaynaa oo aan u shaqaynayna isboortiga qaybiis kala duwan. Marka covercode waxay siiyeen jaraa'idkan maanta dabaaldegga ay ku jiraan inay kasoo wareegto markii la aasaasay laga saadaal Sportiva 125 sano ka hor. Marka hore waxay ku bilaabeen hard copy, ku bilaabeen journal la wareejin jiray, haddana dunidan casriga dabcan la jaanqaadayaan oo digital ama electronic noqdeen oo si online ayaa loo akhrista oo maalin kasta barnaamijka wargeysa annaga aan kula wadaagno waxyaabaha laga saadaal Sportiva ay soo daabacaan. Marka jaraa'idka maanta waa maalintooda, maba ka gaaraan marka sheekooyinka Italian Serie A arrimahaas inay ka hadlaan. Covercode waxay siiyeen dabaaldegooda 125 sano kasoo wareegatay xilliga ay bilaabeen adeega ciyaaraha. Dhinaca kale Corriere dello Sport markii aan filino covercode waxay siiyeen kulamada maanta la ciyaaray sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira, maadaama Italian Serie A maanta hal mar lagu kala bixi doono, axadda wax la ciyaaray ma jirto. Talyaaniga dabcan feestooyinka jecelin feestada Easterkii waxaasina ka faa'iideystana rabaan. Saa darteed Antonio Conte wuxuu leeyahay daawadayaasha qaan badan waa inay isdajinaa oo wuxuu leeyahay kulanka Bologna dhib badan kala kulmi karnaa. Macalinkan wuxuu leeyahay lama joogo xilliga aan ka fikirna horyaal qaadista ee waxaa la joogo ayuu ka dhawaajiyay xilliga aan kulan kasta badan lahayn. Conte-na wuxuu ku booriyay ciyaartooyda Inter Milan inay diirad saaraan kulanka caawa Bologna ee wajahayaan 9:45 habeenimo xilliga geeska Afrika soo geli doona. Dhinaca kale Andrea Pirlo wuxuu difaac ciyaartooda Juventus wuxuu yiraahday kooxda Juve ku kalsoonahay xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay Pirlo burbur kuma dhamaan doono ee wuxuu leeyahay waxbaan ku guuleysan doonaa. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay kooxda Juventus ayadoo madaxeeda sare u taagan ayuu season ku dhamaan doonaa xilli Juventus culays badan uu haysto, ciyaartooy badan ka dhaawacan yihiin, sidoo kale ciyaartooy qaarkood la ganaaxay xaalkooda ku xun. Haddana Ronaldo waxaa la rajeynayaa macna Andrea Pirlo inuu garab istaagi doono oo kulanka Torino dabcan caawa wajahaya todobaadka fiidnimo xilliga geeska Afrika guul gaari karaan. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay kasoo qaatay Milan oo isku diyaarinaya Sampdoria inay ka badiyaan maanta kulanka koodii Bardoorna xilliga qadada geeska Afrika soo geli doono. Macna Pioli wuxuu isku halaynaya Salat Ibrahimovic, Milanna waxay rabaan dabcan season inta ka dambeysa xilli ciyaareedkan inay u dagaalamaan meeshii ugu fiican ee gaara horyaalka inay qaadaan ama dabcan inay ku dhameystaan afarta sare. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport qodob kasoo qaateen coronaviruska uu faafay markaan wuxuu ku dhacay marka Verratti maadaama uu qayb ka ciyaartooyda xulka Talyaaniga oo aan ogeyn dabcan maalmo ka hor shaqaalaha staffka Talyaaniga inuu coronavirus ku dhacay. Sidoo kale Leonardo Bonucci la xaqiijiyay COVID-19 inuu ku dhacay markaana marka Verratti markuu Paris tago la baaray coronavirus ku dhacay. Ciyaaryahankan kooxdiisa Paris Saint-Germain ma caawin karo kulanka dabcan todobaadkan Arbacada ay la ciyaarayaan kooxda FC Bayern Munchen kana tirsan UEFA Champions League wareegii sideedaad lugta ka war ciyaarankan qayb kama noqon doono. Dhinaca kale Tutti Sport markii aan filnay ayagana waxay covercode siiyeen sheekooyin ku aadan kulanka xiisaha badan caawa Torino iyo Juventus dhexmaray, maadaama magaalada Torino laba loo kala qaybsamay midna labadan kooxood waxay leeyihiin ujeeddooyin kala duwan. Torino waxay u dagaalamayaan sidii aysan ugu laaban lahayn heerka labaad, Juventusna waxay u dagaalamayaan xilli ciyaareedkooda burburna uusan kusoo ilaan maadaama haatan 10 dhibcood hoggaanka ay kaga haysa kooxda Inter Milan. Andrea Pirlo waxaa la sheegay ciyaartooyda kale ee Winston McKennie, Paulo Dybala, Arthur adeegooda ma heli karo kadib markii Juventus ay ganaaxday. Wiilashaana waxay jabiyeen shuruucda COVID-19 oo xaflada dhigteen waqtiga si wada jir u qaateen ayaga dhalinyaro kala duwan. Marka waa la ganaaxay saddexdan ciyaartooy. Pirlo wuxuu sheegay inaysan qayb ka noqon doonin kulanka Bologna aan iraadi kulanka Torino sida u badantay. Dhinaca kale Antonio Conte wuxuu ku booriyay ciyaartooyisina diirad saaran kulanka Bologna kulamada kale kusoo foole oo ay guul gaaraan, horyaalkana dabcan u dadaalaan sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Milan waxaa la leeyahay waqtigan waxaa la joogaa xilliga focus ka saar lehna kulanka Italian Serie A. Macan Stefano Pioli wuxuu leeyahay ujeedkan ugu weyn xilli ciyaareedkan wuxuu ahay inaan ku dhameysano top 4 oo Milan Champions League kusoo laabato, taasina way sameyn karaan. Sidoo kale tan hoggaanka lix dhibcood waxaa kaga haysa Inter Milan, inkastoo Inter Milan kulan baaq u yahay oo Milan dabcan kulankooda ugu dambeeya ay guuleysteen, Interna kulankooda ugu dambeeya suwaal ay la ciyaar lahayn gabi ahaanba uu ka baaqday. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan soo qaadan hordhaca ama preview kaga baahantiin kulanka Milan maadaama uu soo galay koodii Bardoorna xilliga geeska Afrika. Barnaamijkan hordhaca kuma soo qaadan karno. Ciyaarta Milan ee Sampdoria wajahaya macan Stefano Pioli farxadda uu qabo waxay tahay Salat Ibrahimovic waa taam oo wuxuu soo ciyaaray kulamadii qaramada fitnesskiisa uu diyaarsan yahay. Ante Rebic kooxda uu kusoo laabtay, Rafael Leao tababaro bilaabay. Milan waxaa leeyahay laba toddobaad ka hor daruufiya dhibaatooyinka ay qabeen hadda way kasoo kabteen. Macalin Pioli wuxuu heli karaa adeega ciyaartooydiisa ugu muhiimsan. Saa darteed shaxda macquulka Milan kusoo geli karaan waxay u badan tahay goosha inuu qaban doono Gianluca Donnarumma, difaacadu waxay noqon doonaa Kalalu, Kayer, Tamori,
Mati Hernandez ayaa iskaashan doonaan Bin Nasser, Kasia, Selma Kris, Kanhanaglua, Rabic iyo Salah Ibrahimovic ayaa iskaashan doonaan sidii uu badan tahay. Milan wili waxa ka maqan daawadaashka madax ciyaartooda dhaawac waxa qayb ka ah Romagnoli, Calabria, Mansukic iyo Maldini. Sidoo kale tan dabcan hadii ciyaartooda kale ee Dalot iyo Rabic iyo Castellaggi ay digniin qaataan waxay ka maqnaan doonaan kulamada xiga Milan Italian salaad ciyaar doonto. Daawadayaasha qiimaha badan kooxda Sampdoria xaalkooda ma fiicno. Kulankan xilliga hore soo gali doona koodii bardoona xilliga geeska Afrikaana Milan waxaa lagu saadaalshay in laba gool ay bari ku badin doonaan. Markii aan fiirno xogta muhiimka labadan kooxood ka dhaxeysa waxaa u diiwaan gashan kooxda kubadda cagta AC Milan waxaa la dhawaanaha Sampdoria way ka badinayeen, laakiin hadda waxaa la kulamada ugu dambeeyay garoonkooda Milan ku ciyaareen waa Italian salaada guud ahaan ma aysan badin ama sida guud dhammaan tartamada kala duwan. Milan shanta kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen sida haatan diiwaan gashan laba barbardhac ay galeen. Sidaa darteed waxaa la leeyahay Milan xaaladdeeda ma wanaagsano. Tan waxaa dib lagu laabanaa daawadayaasha qiimaha badan December 2013 markaas oo ay dhacday Milan lix kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ee garoonkooda ku ciyaareen inaysan badin, haddana shan kulan mara. Milan waxaa ognaa markii ugu dambeysay xataa ay UEFA Europa League garoonkooda waxaa ku reebtay Manchester United oo hal gool ibar kaga badisay Paul Pogba. Ay markii Stefano Pioli waxaa laga rabaa dabcan inay soo ilaayaan kooxdiisa dhibaatada garoonkooda ku qabaan xilli ciyaareedkan. Hadda kulamada ugu dambeeya shan kulan ugu dambeysay haddii ay soo ilaayeen waayeen horyaalka ka qusan doonaa sida ay u badan tahay. Rajada la qabaan waxay tahay Milan inay guul ku bilaaban doonaan maadaama laba tabad laga nastay Italian Serie A. Bal markaana tagan dhankaasi dabcan la Liga Spain aan soo qaadano kulamada dabcan la ciyaaray iyo sheekooyinka jaraa'idada ee daabacayaan. Focus-ku waxay saareen kulamada jiraan gaar ahaan kooxda dalalreyo kale Real Madrid oo Eibar wajahayaan iyo arrimo kaleeto. Markii aan ku bilaabno jaraa'idka caanka marka waxay cover-kooda siiyeen bacaawo kooxda dalalreyo iskahor iman doonaan Atletico dabcan Atletico Bilbao iyo Real Sociedad. Waxay leeyihiin waxaan daawan doonaa kulan dareen ku dhehan maadaama gobolka Baaska labadan kooxood ka wada dhisan yihiin, soddon sano wax koob aysan qaadin. Sidaa darteed waxaa leeyahay labadan kooxood buu qeyreysan yihiin, kooxdii ku guuleystana wax weyn u noqon doontaa koobkan. Sidaa darteed shabakada caanka marka waxay leeyihiin kulankan bilaaban doona 10-kii barhabeenimo xilliga geeska Afrika. Adduunyada inaa laga daawan doonaa kooxda dabcan abaarta ka bixi doonto oo koobka qaadan doonto. Ogaada koobka dalreegan ma ahan mid hadda cusub, waa kii sanadka hore lagu talagalay in la ciyaaro saameynta coronavirus-ka baajisay. Haddana iskahor imaan doona. Sidoo kale tan Bilbao waxay haystaan jaanis labaad oo ku aadan inay koobkan qaadi karaan maadaama isla bishan gudaheedana Barcelona ay la ciyaarayaan finalka. Marka magaalada Sevilla waxaa leeyahay kooxda Atletico Bilbao laba jeer ay ku soo laaban doonaan oo ay ciyaarayaan finalaha dabcan koobka dalrey, laakiin caawa u muhiimsan faktigood ku guuleystaan si ay dabcan koobkan kaga qaadaan kooxda ay dariskii hal gobol ka wada dhisan yihiin. Dareen ahaana labadan kooxood abaarta ku dheeraa soddon sano kadib kooxdee soo idleen doonta waqtiga u deyn doonaa wax koobka ku guuleysanayso. Dhinaca kale marka waxay qodob ka soo qaateen Real Madrid oo wajahayaan kooxda Eibar xilli sidaan kooxdiisa leh kulanka markay ka farxashaan kadib waxaa sugi doonta 12 maalmood oo go'aamin karta xilli ciyaareedka Madrid maadaama talaada ay la ciyaaraan Liverpool. Sabtiga dambe waxay wajahayaan kooxda Barcelona, arbacada dambena waxay la ciyaaraan kooxda Liverpool. Marka waxaa leeyahay 12-kaas maalmood oo go'aamin kara mustaqbalka ciyaareedka kooxda Zidane xilli ciyaareedkan hadii La Liga Spain iyo sidoo kale loolanka Champions League qayb ka sii ahaan karaan. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay Toni Kroos dib ugu soo laabtay Real Madrid, laakiin Ramos waxaa leeyahay kooxda adeeggiisa ma heli karaan. Hazardna tababaro bilaabay balse kulankan qayb uu ka noqon waayay tijaabada caafimaad. Hazard uu marana kulanka Eibar oo qayb ka noqda ama kursiga kaad ku soo fariisto way u suurtageli waase. Shabakada caanka Sport markii aan fiirano waxay coverka u siiyeen mustaqbalka Haaland. Waxay sheegeen maalmo ka hor Haaland wakiilada matalan waxay la kulmeen kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Akhbaarta wanaagsan meeshan ka soo baxday waxay tahay wiilkan wuxuu dabcan sheegay inuu jecel yahay ka ciyaarista La Liga Spain. Saadadta jaraa'id Sport waxay leeyihiin Barcelona waxay haystaan Janis Kaste ku qaadan karaan 20 jirkan, inkastoo leen lacaga fara badan kaga bixi doonto operationka lagu keenay Haaland maadaama Borussia Dortmund ay doonayso 180 milyan oo euro. Mino Raiola asigana uu doonayaa dalal ahaan 20 milyan oo euro. Wiilkan markay ugu yartay 100 milyan oo euro asigana uu doonayaa mushaar ahaan. Marka waxaa la leeyahay operationka Haaland kaliis wuxuu u baahan in ka badan 300 milyan oo euro. Barcelona ma awooda maadaama deyma lagu leeyahay. Marka waxaa la leeyahay macquul ma tahay Barcelona inay la heshiiyaan kooxda Borussia Dortmund oo lacagaha Haaland ay ku doonayaan Dortmund sanado kala duwan ay siiyaan. Taas waxaa la leeyahay mar go'aanka ugu dambeeya kooxda Dortmund lahaan doonto haddii ay Barcelona u naxariisan doonaan iyo haddii ay iska deenayaan. Dhinaca kale shabakada caanka Mundo Deportivo markii aan fiirnay ayagana waxay warbixin ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Messi oo u badan tahay inuu kooxda Barcelona sii joogay. Waxayna leeyihiin shuruudihii Messi uu watay saddexda mowqif waxay u badan tahay in la aqbalay maadaama haddaba waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Wijnaldum gabi ahaanba iska dhaafeen kooxda Barcelona oo ay ka doorbidaan wiil kale oo Alexis Moriba oo kooxda dhalinyarada Barcelona ka tirsan xilli ciyaareedkan la soo dalacsiiyay Janis in la siiyo. Messina dabcan waxyaabaha kooxda Barcelona uu ku joogaa shuruud ahaan uu keensaday waxaa qayb ka ah dhalinyarada kooxda La Masia ka soo dalacday sida dabcan Ansu Fati, Alexis Moriba, Pedri oo la soo iibiyay wiil yar mustaqbal fiican leh. Dhalinyaradaas in Janis la siiyo oo kooxda kuwaad qayb ay ka noqda. Marka haatan waxay leeyihiin Mundo Deportivo macna Kuma waxaa lagu cadaadiyay in Jeyne Wijnaldum gabi ahaanba uu iska dhaafo si Moriba uu Janis u siiyo xilli ciyaareedka dambena kooxda kuwaad joogto ugu ciyaaro. Guud ahaan barnaamijkeenni wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan ku soo celinana. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo commentka u marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.